assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. daawadayaal idilahaantiinba meel kasta oo asaragmaqalka iyagu idinka soo gaaraya kuna soo dhowaada warka telefishinka r t n oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya magaalada nairobi. warka waxaa soo jeedinaya anigoo maxamed baashe, qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah: madaxweynaha la doortay ee somalilan oo kulan la qaatay danjiraha dowladda ingiriiska u qaabilsan soomaaliya iyo somalilan; maxkamadda ciidamada qalabka sida oo markii labaad dhegaysanaysa dacwad loo haysta eedaysanayaal lagu eedeeyey inay qaraxyo ka fuliyeen magaalada muqdisho; madaxweyne ku-xigeenka puntland oo garowga kaga qayb galay ololaha 16 maalmood ee ka hortagga tacadiyada haweenka oo sannadkiiba mar la qabto;